waxa muhiim ah in markaa aad uga taxadarto dad inteenu ilaalin karaa u diro ciidankeena amniga meelaha ugu khatarta badan la aan taarget gareyno xagga tahriibta tahriibtu waa dhib jirta oo aad iyo aad u halis badan waxaanu arkayna habeenada u dambeysay badda Liibiya in dad kumanaan ka badan ku qaraqmeen haddana dadkii iyagoo waxa arkaya ma joogsanayaan waa socdaan markii horeysa waxaanu warilaha ka yaabo dulkiina ilaah nagu dhirgidhaha kuwa inaga inoo soo galiya xuduudaha inooga soo galiyana daaynu iska joojino aanu laana war dalalkiini ku noqdo waxa kaloo jirta oo iyaduna tahriibkii imika ka khatar badanba waynu ognahay shaarirkeena dhibaata ka taagan buldaan boosaaso dagaal baa ka dhacay way soo gaadhay beriga sanaan qaxootigiisa waxay u baahan yihiin dadkaasi deedowa dad iyaguna qaxootiyo soo barakaca daryeelkooda iyo intay u yimaadeen intay halkaa lagu soo dhaweeyo waa ummad islaama iyagana waxaynu ugu baaqi lahayn in dagaalka meesha ka socdo wada hadal lagu bedelo waayo dadku mardu islaamiya dhiigga islaamka daadinayaan waa xaaraan ninka daadinaya ee ku taliyay waxaasina waxaanu leenahay weer ka joogo wada hadal ku soo noqo dadka mideeya intaa haddii laga yimaado wasaaradda daakhiligu dawa shaqaynaysaa waa run nabadgelyo wadaa wasiirka beryaan buu maqlaa waa run wuxuu ku maqan yahayna waa nabadayn beelahayn dhexdeeda inaga gudaheenna way jiraan garaafooyin muro sharci ka dhashay sida xildhibaanadii iga horreeyeen sheegeen taasina waxay u gudubtay maxkamad dooday wadahadalkeeda uu ka hadlameyna imika oo waxaynu udeenna xalkeeda halkaa la geeyey waxaa se wanaagsan oon leenahay siyaasiyiinteenna shacabkana mudan lona siyaasiyiintana mudan lola war siyaasiyow dadkeenu waa dadkeenu siyaasad wax ku tihiina siyaasadda u haysaane ummadda u tihiina ilahay xilka idiin saaray ilaahay ka baqo oo kolba dadka wax naxdin geliyaha ku soo dhex tuurinaya siday u baahan yihiin in nabadgelyadu ku jirto ugu wanaagsan dadka ku dhaqa shacabkana mid baan odhanayaa oo war shacabo nimankan way iska kiin ogyihiin waa siyaasad waxaa laysku hayaa cid isma dilayso ha u qaadanina in laysdilayo doqono meel lagu xufaltamo in laysku dig lagu kala tagay mooda ma kala tegayno meel aan ku kala tegaynaa ma jirta waa reer Soomaaliland dhammaanteeni cagta inuu dhigno waxaanad baraha bulshada ku qorisaan iyo naxaligan iyo xumaha ha la joojiyo ummaddu dee waa walaalo wadad walaal reer Soomaaliland ha u qaadanina in meesha wax ka dhaceena waxa weeye anaa ku wanaagsanaya anaa ku wanaagsani sida wanaagsan maan u dhacsan insha allahu tacaala ha ku dhex wadawkina idinkuna hubsada oo iska hubsada waxaad qorisaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum.